shirkan jaraa'id ee sidoo jira maanta uu qabteen xarunta hay'adda shaqalaha dawladda ee Soomaaliland gudoomiyaha hay'adda shaqalaha dawladda Farxaan Aadan Hayb iyo wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland Murwahinda Jaamac Gaani ayaa waxay kaga hadleen halka uu marayo mashruuca dib u habaynta shaqalaha dawladda ee Soomaaliland oo banka adduunka uu ka taageero Soomaaliland wixaan xafiiska ugu yimid ee hawl la qabtay way hawsha la qabtay waxay tilmaamaysaa oo ay tilmaan togan u tahay dadaalka la geliyay iyo inay jawaab si ahaan u bixin karayso maxay la talayaashaasi qabteen oo qabteen qaranka ay kaga bedesheen wixii adduunka la siiyey waxaan caddaynayaa oo kale adduunka World Bank uu ina siiyey intii la qarashgareeyey sanadaha hore iga horreysay aniga ninka cidda ama la shaqaysa ama hay-ad ha noqoto ama cid kale la shaqaysa World Bank waxa la yidhaahay maxay saasay ilaahay oo maxay la qareen wixii suwa banaanyaal World Bank oo tallaabo kasta uu qaado maadaama uu waaragnimo badan ka helay maalgelinta uu siiyo waddamada Afrika iyo adduunkaba si uu uga ilaaliyo corruptionka iyo wixii si xun loo isticmaalo hadii jeer wuxuu sameeyaa World Bank inuu websaydadiisa ku baahiyo dhammaan tallaabo kasta oo uu lacag ku bixiyo macnaheedu waxa weeye inaan waxba qarsoonahay xogta la soo dhigana waa xog laga soo qaaday World Bank websaydkiisa waxa World Bank websaydkiisa soo gelayaana ma noqonayso wuxuu lacagtiisa lagu isticmaalay ee la isticmaalay inay procedure isaga ku saxa marta mooye suurtagal maaha inuu wax la qalday ama la khiyaameeyey ama si xun loo taban loo isticmaalay inuu websaytkiisa soo geliyo taa waxaan qaraar un bay iga tahay annaga su-aasha loo taalla waxa weeye inkastoo anaga iga horreysay dhammaanteed consultantada la qaatay iga horreeyeen oo waqtigii shirmaarka guddoomiyaha ahayd haddana shaqada la qabtay xafiiska aan ugu yimid baa tilmaamaysa wixii dadaal ee la qabtay inaan jawaab ka bixiyo si aan u ilaaliyo qiimaha iyo milgaha shaqadan u hayno reputationka sharafta xafiiskan aan joogo oo dee dhirbaaxada ugu weyn la bixinayo ku dhacayso ku dhici mayso cidda ka tagtay ku dhici mayso qarankana waxba yeelaysa inaan wixii aan ogahay iba bixiyo tilmaamo biinillaahi tacaala consultantadaasi Soomaaliland iyo Kenyan iyo ajanabi wadamo kale way isugu jireen had iyo jeerna habka loo qaataa waa laba waana habka xafiisku inuu ku shaqeeyo isku soo wada xoriyo waxa weeyaan lacagta 10 milyanihi wax loogu talagalay labada sanadood ee hore in ay noqoto sanadkii walba 17-18kii 2 milyan iyo 500 cala sanad labada sanadood ka dambeeyayna min 2 milyan sanadka ugu dambeeyay halka uu ka noqonayo 1 milyan waxaan leeyahay ee waqti kaama tagin waliba tir inantii waxa tagay waa 17kii iyo 18kii 19kiina waynu ku jirnaa lacagteedina way inoo taala lacagtuna gabi ahaanba waxay uu ku wareegtaa akoomada World Bank uu leeyahay iyo wasaaradda maaliyadda dhexdeeda waxa loo dalbaa voucher lagu dalbadaa maalinta miisaaniyadda la qorsheeyay saddex biloodka bil walba si quarter la aaba marka hore loo dalbaa bil bil baana iyadoo jajaban jeega loogu qoraayo shashay looga soo saaraa marka isugu wada geeyo anigoo diyaar u ah wixii aad iga weydiinaysaan guud ahaanba saxaafadda madaxa furan ama madaxa bannaan ee Soomaaliland ee goobtan ku sugan waxaan leeyahay mashruucani wuxuu saxay runtii wax weyna ka taray baahida shaqaalaha dawladda oo ay bannaanaadeen in ka badan 2,000 opposition oo markii hore aan la garanaynin cidda qaadata lacagtaas oo looga faa'iideeyey dad muwaadiniina oo aqoonteeda iyo xirfadeedaba leh sidoo kale wuxuu saxay structure-kii ay lahayd dawladdu ayuu saxay wuxuu wax ka taray qaabayntii wasaaraduhu ay lahaayeen sida guddoomiyuhu ka dhawaajiyey wuxuu kor u soo qaaday tayayntii iyo qurxintii iyo qalabayntii xafiisyada gudoomiyaha shaqalaha dawladda Farxaan Aadan Hayb oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa ku jawaabay su'aalo ay warbaahintu weydiiyeen oo ku aadanaa in banka adduunka uu walaac ka muujiyey dhaqaalaha Soomaaliland kaga taageerayay dubaabaynta shaqalaha dawladda oo musuqmaasuq galay gudoomiyaha shaqalaha dawladda oo arrimahan iyo arrimaha kale ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisa ka mid ahaa radio magacyadaas ma keenayaan ba ma Soomaaliland ris ba keenay ma keenayaan ba Soomaaliland ris magacyadooda la siinayo madax la isu galiyay iyadoo lacag lagu xadayo xashaalilla isbali haan ruutaas way dhacday nin kastoo consultanto waxa wax ka qoray oo yimid oo halkan lacag laga siiyay oo World Bank website-kiisa soo galiyay muu soo galiyeen hadii qalad ku jiro
simply waa nin professional oo soo qaatay consultant nin kastana liiskiisu halka waan ugu ima u yaala magaciisa iyo address-kiisa iyo email-kiisa xurbaan oo tuwanada si kara waa la xiriir karaysa wuxuu qaatay wuxuu qabtay terms of reference-kiisi la tahay contract-kiisi iyo wuxuu shaqada qabtay ba intaba waa tahay karaysa waxaan ka cudur daaranayaa sheegayaa markaan anigu dib u eegay shakhsiyanka gudoomiyaha ee markay hay'adda dhaatooyinka iyo dhaatooyinka xafiiska ugu yimid ee yaala markaan isku cross matching ku sameeyaan sidee waayo markaad wax sano kale soo baxaan macnaheedu ma aha inaad wada qaadato wax xafiiska ugu tagay waa inaad aniga laftayda waa inaan xaqiijiyaa oo dee ragga soomaaliland dariska wax soo qoraya iyada laftoodu anuu ismaliya waxba isleeyahay xumeeya laakiin habkay u waajaheen waxay yihiin noo yimaadaan oo yahda maxaa xog haysa gudoomiye ee ay kaa horreysay ugu tagay halkan anigu markaan my own free will aan qaatay xorriyadeedan baaday ninka la yahdo philip labiyo konton ku buuhaa contragiisu waanu yaalla halkan waxaa lagu qoray dhaatadii laga soo qaaday world banka inta lasoo saara la modify gareeyey wax laga bedelay $520,000 baa laga dhigay dee waa ceeb wey waxaasi naga xumeynaysa waxa qaranka loo qaban lahaa adduunka waxay nagu warramaynaa wixii xogtii ugu jirta websaitekiisa ee isagu approve gareeyey ee wasaaradda maaliyadda martay ee xisaabaadka guud martay ee nairobi loo diray ee objectionka soo direen ee dabeedna uu ku qancuu lacagta soo bixiyey ee dabeedna uu ku shaaciyey webbagekiisa in waxaa loo qabtay soomaaliland ayuun baynu doonaynaa inuu naga warrano wax cusub maaha taasina ismalihii waxbay dhaawacaysaa wax cusub lama keenay hadii wax cusub la keeno wax dhaawacayo oo dee corruption la sameeyey ama qalluuc la sameeyey anigaaba dee imaka iga horreyso jecel inaan ka daba tagoon baadho ogaado dabeedna aan idhaahdo yes qodobkaas uu qaldan yahay sidii wax loo galay si kuwa dammaan u saxdo laakiin u malay maayo wixii dee qarsoon ilaahay baynu u daynaynaa على قمعة التلفزيون كيستار هرقيسا.